xogayaha dawladda hoose degmada burco cismaan maxamed sheekh cismaan nuur oo wareysi gaara ku siinayay telefishinka caalamiga star tv xafiiskiisa ayaa ka warbixiyay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tagay ee 2020ka waxa uu sidoo kale ka hadlay qorshayaasha sanadka cusub ee 2021ka ay ka qaban doonaan magaalada burco gaar ahaan dhinaca bilicda iyo horumarinta wadooyinka gudaha magaalada burco arko hore waa soo dhaweynayaa tv-ga star aad baan soo dhaweynaynaa marka hore burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka jamhuuriyadda somaliland dabcan inaan bilicdeeda iyo karaamadeeda iyo sharafta iyo quruxda inaan intaba kor u qaadno oo ilaalino oo ka shaqayno waa shay daruuri ah oo nagu waajiba dadka laftooda reer burcana waa dad wanaagsano way nagala shaqeeyaan oo gacan bay naga siiyaan waxaana jirta maahmaha soomaaliyada tiraahda gacmo wada jir bay wax ku gooyaan haddaanu aha maamulka degmada iyo golihii degaanka oo keliya anagunbaa wixii kasta qaban karayna maaha wax jira laakiin markaanu dadka reer burco gacan ka helno ee ay gacan kasta gacan naga siiyaan waxaasi wax weeye waa suurtowda waana inoo hirgashaa kaa dadka reer burcana waa dad wanaagsan waa uga mahadnaqaynaa biilicda magaalada iyo town blankeeda iyo koruqaadisteeda intabana insha allahu tacaala waa labalaabaynaa inta ilaahay qoray halka joognana wasii wadanaa insha allahu tacaala aad baan u fiicanta meel waxa bay marisa dadka laakiin laftooda reer burco bilicdiishii taa su-aashaa lafteeda ku dhex jirta wadooyinka waaweyn halbowlaha magaalada burco ama ha farash magaalaha burco inaanu kor usii qaadno magaalo inteeda kale kasii qurux badnayso waa daruuri iyagana geerishlayda ugu dambeysay waxaa ugu dambeeya kuwa iskaraabka iibinaya waxaa ugu iibinaya kuwa qaboojiyaasha iibinaya waxaasoo dhan waxaanu siinay waqti nowtiiso bishii imka dhammaatay baa ugu dambeysay hawsha iyada ah oo lagu guda jira way hirgelaysaa dadkuna wax weeye inay u dhagan nuglaadaan oo magaaladu way ballaadhanta oo geerishyo kale iyo furfurlayaasha goonayaasha magaalada iyo meelo kale waa lagu shaqaystaa dhulkaa kale inay ku shaqeeyaan ayaan ku xusanna iyagana insha allahu tacaala xogaye sanad cusub baa imika la gala sanadka cusub qorshayaasha sanadka cusub idi ku jira ee dhanka wadooyinka iyo bilic socelinta magaalada burco maxaa ka mid noqon kara horta waa run sanad cusub baynu galay khayrkiisa allahayna siiyo waxaase muhiima sanadkii imika 2020 ee dhammaaday sanadkaasoo keliya labaad toban wadan magaalada gudaheeda bartamaha burco farash magaalaha burco toban wadaanu ka hirgelinay oo ka dhammaystiray waxaanu doonaynaa iyaga inaanu sii labalaabno sanadkana insha allahu tacaala inaanu wadooyinka culayska koowaad briyortiga siino inaanu sii labalaabno oo wadooyin kasii waasaxsan iyo kasii ballaadhan magaalada gudaheeda inaanu dhammaan ka hirgelino oo ay magaaladu isugu wada baxdo laami iyo wado muuqanaysa si ay bilicdeeda kor ugu sii kacdo qorshahay taasi noogu jirta waxaanu kaloo insha allahu tacaala sanadba sanadka dambeya sii samaynaa dowladda hoose gaadiidkeeda oo maadaama ay magaalo weyn tahay oo nadaafadeeda iyo qashinkeeduna u baahan tahay 24 saacadood in culayska la saaro waxaanu sii kordhinaynaa gaadiidka kala duwan inaanu iyagana insha allahu tacaala oo miisaaniyadda sanadkan 2021ka noogu jirta inaanu gaadiid badan oo kale iibsano sida cagafyada iskarogooyinka kuwa cashuuraha qaada iyo wixii la mid a inaanu kaloo sii kordhino tayada shaqaalaha iyo koruqaadistiisa oo shaqaalaha dowladda hoose saddex meelood marka loo qaybiyo meel iyo bal waxa weeye nadaafaday ka shaqeeyaan taa macnaheeduna waxaan culayskaa u saaray magaalada waa magaalo weyn burco sidan hore sheegana waa magaalo madaxdii labaad ee dalka markaa dhismaheedu wuu sii badanaya wuu sii kobcaya bableshika ku noola uu sii labalaabmaya maalinba maalinta ka dambeysa uu sii kordhaya intaasi hadday korodhan wax maxay kordhaya qashinkuna uu la jaanqaaday uu sii badanay maadaama bableshinkina badanyi dhismihiina badanyi marka inaanu shaqaalaha nadaafadda sidaan horeba u siinay kaalinta kuwaad iyagana aanu sii labalaabno oo gaadiidka qashinka guraya sii labalaabno oo tayadooda iyo tiradooduna kore sii qaadno waa waxyaabaha noogu jira qorshaha sanadkan insha allahu tacaala haddii alla ka dhowo cabdiqani baafa telefishinka star tv magaalada burco